kulanti wacan oo wanaagsan daawada ee idilkiinba meel kasto aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV ku soo dhawaada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka. Barnaamijkeena daawada inta badan waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka Ethiopia, dagaalada soconaya, tabardarada soo wajahday ciidamada federaalka Ethiopia, qeyladaanta Abiy Ahmed. Marka la daawadayaal soo dhawaada, waa 2 bisha November sanadka 2022 aynu ku bilowno. Dowlad deegaanka Oromia ayaa ugu baaqday dhammaan madaxda dowlad deegaankaasi inay si hagar la'aan ah u hoggaamiyaan halganka oo ay u huraan wax kasta oo lagama maarmaan u ah guusha. Waxay sidoo kale ugu baaqeen dhalinyarada iyo sidoo kale dhammaan shacabka deegaanku inay feejignaadaan oo ay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada. Dhanka kalena, ardayda sanadka 4 ee kulliyadda culuumta caafimaadka ee jaamacadda Gaashaandhigga ee Defense University ayaa dhiigooda ugu deeqay ciidamada difaaca qaranka ee hadda dagaalka kala duwan kula jira kooxda TPLF. Wasiirka isgaarsiinta dowladda ayaa isna waxa uu sheegay in koox fallaaga ah ay ku dileen in ka badan 100 dhalinyaro ah magaalada Kombolcha, sida uu u sheegay telefishinka dowladda. Kooxda TPLF waxa ay gudaha u gashay magaalada Kombolcha, waxa ayna ku xasuuqeen in ka badan 100 dhalinyaro ah, ayuu yiri Lakesa Tuul oo ah wasiirka isgaarsiinta dowladda. Wasiirka ayaa sidoo kale soo tabiyay in bililiqo iyo burburin lagu hayo hantida gaarka ah iyo hantida guud ee magaalooyinka Dise iyo Kombolcha, halkaas oo ay kooxda TPLF soo gashay. Sida lagu sheegay warbixin uu ABC ka soo xigtay, kooxda TPLF ayaa gudaha u gashay magaalooyinka Dise iyo Kombolcha. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa isna waxa uu sheegay in xaaladu ay tahay mid meel adag maraysa, loona baahan yahay in dagaalka si wadajir ah loo galo isla markaana laga tallaabo deegaan walba oo ay dib u qabsadeen ciidamada TPLF. TPLF ayaa ku sii wajahan deegaano hor leh oo ay doonayaan in ay gacanta ku dhigaan, iyago oo sidoo kalena hadda dagaal culus uu ka soconayo dhanka canfarta, waxaana ay soo qaadeen weeraro oo ay ku sheegeen in markan la gaaray markii aagag badan gacanta looga dhigi lahaa deegaanada canfarta. Waa sida ay hadalka u dhigeen, taas oo xaaladda sii murugeynaysa maadaama la ogyahay TPLF in dhanka gobolka Amxaarada ay ka qabsatay magaalooyin waaweyn oo weliba istaraatiiji ah, halkaas oo dad badan ay ku dileen, kuwa kalena ay nolosha ku afduubteen. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed waxa uu sheegay in dagaalyahanno shisheeye ah ay ka qayb qaateen weerarada ay Tigreega maalmihii lasoo dhaafay ku qabsadeen magaalooyin ka tirsan gobolka Amxaarada. Qodbad buu u jeediyey madax sare oo ka tirsan xukuumaddiisa, islamarkaana laga sii daayay telefishinka, ayaa Abiy oo u muuqday in uu ka hadlayay qabsashada Tigreega ee magaalooyinka muhiimka ah ee Disai iyo sidoo kale Kombolcha. Waxa uu yareystay guulaha ay gaareen xoogagaasi. Waxaa jiray dad caddaan iyo madow isugu jiray oo garab dagaalamayay xoogaga TPLF kuna dhintay dagaalka, ayuu yiri Abiy Ahmed oo aanu faahfaahin dheeraada arrintan ka bixin. Xoogaga Tigreega ayaa sheegaya in deegaano badan ka qabsadeen ciidamada federaalka Ethiopia, isla markaana duulaanka ay la fulinayaan jabhadda Oromada. Ra'iisul wasaare Abiy ayaa tilmaamay in wax ka qaldami karaan xeelada dagaal, balse ugu dambeyn uu dalkiisa guuleysan doono, taasoo loo fasiray inuu dagaalka sii wadi doono. Tan iyo markii aan ka soo baxnay gobolka Tigre 4 bilood ka hor, dagaaladan aan galnay waxa ay gaarayaan 100, ayuu hadalkiisa raaciyay. Waxa uu dhaliilay qaabka loo maareeyay askarta soo ajiibtay baaqiisa ahaa in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah xoogga Tigreega. Dhanka kale waxa uu sheegay in hoggaanka TPLF uu doonayo in uu xukunka Ethiopia si xoogga kula wareego, isla markaana uu dadkiisa ka dhigo kuwa ka sarreeya qoomiyadaha kale ee Ethiopia. Waxa uu ku eedeeyey xoogga Tigreega in dhalinyaro ka badan 100 qof ay ku dileen magaalada Kombolcha, eedeyntaas oo uu beeniyey Katejo Reda oo ah afhayeenka xoogga Tigreega kana tirsan saraakiishooda sarsare. Colaadda ka socota waqooyiga Ethiopia ayaa bilaabatay 4 November 2020 kadib markii uu Abiy Ahmed amray ciidamada federaalka inay duulaan ku qaadaan ururka TPLF oo xoog ku qabsaday taliska waqooyiga. Muddo kooban kadib, caasimada Tigreega ee Maqale ayaa gacanta u gashay ciidanka Ethiopia, balse bartamihii Juun ee sanadkan ayaa waxa ay soo ragaal celisay TPLF kadib markii ciidanka federaalka halkaasi isaga soo baxeen. Dagaalka waxa uu u muuqanayaa mid weli sii soconaya, islamarkaana ku sii faafaya deegaano nabdoon. Ciidamada Ethiopiana waxay u muuqdaan kuwa maalinba maalinta ka dambeysa dib uga soo guranaya aagaga dagaalka, halkaas oo lagu soo waramayo in baqdin xoogan ay soo wajahayso. Magaalooyinka hadda ay lumiyeen ee Kombolcha iyo Disai ayaa ah magaalooyin istaraatiiji ah, islamarkaana dhabarjab weyn ku ah dowladda federaalka Ethiopia oo marar badan sheegay in ay dib ula wareegi doonaan guud ahaan gobolka Tigreega, ayna ka saari doonaan TPLF.
hasa ahaatee sida hadda ay wax u soconayaan waxay u muuqdaan in dagaalkan ay guulo waaweyn ku sii gaarayaan TPLF oo aaga hor la qabsanaya dagaalada TPLF ayaan kala joogsi lahayn waxana ay soo baxsadeen dhammaan hubkoodii keedka ciidamadii keedka ahaa ee buuraha ku jiray dhammaantood dagaalada ayaa la soo geliyay waxana ay doonayaan in bilaha soo aadan dagaalka lagu soo afjaro cabsida ugu weyn ayaaba hadda noqotay in TPLF ay soo aadan dhanka magaalada Addis Ababa waana sababta keenaysa in ciidamada gaarka ah ee Abiy Ahmed iyagu difaacaya ka xirtaan dhammaan deegaanada ku dhow magaalada Addis Ababa dowladda Ethiopia ayaa hadda u muuqata mid qalqal sii wajahaya isla markaana weynaysa taageero fara badan Abiy Ahmed hadaladii uu jeediyay waxaa ka mid ahaa in marka ay xaaladda ku xuntahay ama weerarka uu ku socdo beesha caalamka aanay wax baaq soo saarin balse markii ciidankiisu ay gacan sareeyaan la soo saaro baaqi iyo sidoo kale in lagu eedeeyo inay dad rayida dhibaato soo gaarsiinayaan sida muuqata xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa dadaal ugu jira sidii TPLF ay ku guuleysan lahayd sidoo kalena waxaa jira taageero la siinayo maadaama Abiy Ahmed uu ka wacday danihii shisheeyaha uu ka lahaa dowladda Mareykanka ayaa la aaminsan yahay in ay si dadban u taageerayso TPLF isla markaana sanad ciidan siiso sidoo kalena waxaa la aaminsan yahay inay jiraan wadamo kale oo shisheeye oo saas u taageeraya TPLF taasna waa mid keenaysa Abiy Ahmed in uu afka labadii yeero isla markaana qeyladhaan muujiyo dowladda Ethiopia ayaa iyada hadda u muuqata mid sii weynaysa taageeradeedii caalamiga ahaa waxaana sidoo kale dowladda Ethiopia ay u muuqataa mid xubnaheedii ay ka sii niyad jabayaan sida ay hadda wax u socdaan waxaana ay halis ugu jirtaa Ethiopia in si lama filaan ah mas-uuliyiinteeda ay isku cazilaan isla markaana talada si tartiib ah loogu wareejiyo dhanka mucaaradka haddii aan isbeddel degdeg ah la imaan ciidamada Ethiopia waxaa la leeyahay in ciidamada militariga Ethiopia oo haysta aaga walba oo ciidan diyaarada dagaal oo haddana ay ka itaal roonaanayaan ciidamo jabhadeed isku beddelay oo iyagu ah xitaa la hubin saanadahooda sida saxda ay u heli karaan xitaa aanan haysanin hubka qaarkood laakiin taasi waxaa lagu macneynayaa in aysan niyad hayn ciidamada Abiy Ahmed oo iyagu ay yihiin kuwa niyad jabsan kana baqaya dagaaladan in waxyeelo ay ka soo gaarto hadaba daawadaal wixii ku soo kordhay wararkan barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idin kugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena falanqaynta xogta caalamka anaga intaas barnaamijka mid ka xigantaan ku kulmin doonaa nabadgelyo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh